jilaaga shaaruuq aan ayaa imka dib wax ugu laabanaya in directorka caanka ee San Jeelila Bansali waxana lagu wadaa in ay markaasi sameeyaan sheekada jacayl oo ku saabsan wiil u dhashay waddanka India kaas oo jacayl dartiisa baaskiil ku tagay waddanka Norway sheekadan waxay noqon doontaa tu aad u qaraxda sida la warinayo hadaba muqaalka horseed Funny Media ayaad ka daawanaysaan subscribe ino saar furo gambaleelka maxsan daawade hadaba sida aanu ka warheyno in ka badan 20 sanadood labadan shakhsi ee ah Shaaruuq aan iyo Bansali waxa ay iyagu ugu dambeeyay in ay ku midoobaan filimki Devdas taageerayaal badan waxay sugayeen in mar kale ay ku midoobaan oo ay film markaasi isla sameeyaan caalamku waxa uu dib u xusuusanayaa sanadii 2020ka xilligaasi oo ay jirtay sababo badan oo argagaxle hasaate Shaaruuq aan taageerayaashiisu shaki kuma jiro in sanadkaasi ay ugu yeereen su'aalo badan oo ku aadan filimka xiga ee jiraaga inay iswaydiyaan internetka ayaa si weyn markaasi ay uga dhex qaraxday su'aalahaasi waxaana lala xiriirinayay director kasta oo dhanka Bollywoodka ah kaas oo la filayo in markaa uu la shaqeyn doono balse arrintu ma aysan saxmin laga soo bilaabay Raj Kumar Hirani director ka la yiraahdo waxaad ku keentaa Aditya Chopra oo isna director kale oo caan ah waxay ahaayeen kuwii la sheegayay in ay ahaayeen filimo muhiim ah oo kala shaqeynayo xitaa hadda ka hor marka dib loo noqdo 2017kii waxaa jirtay warar aad u farxad badan oo ku aadan King Khan in uu la shaqeyn doono San Jeelila Bansali hadaba wararkaasi hadii aan dib ugu laabano waxaa imika soo baxaya warar cusub kuwaas oo hadda sheegaya aan uga farxinaya taageerayaasha Shaaruuq Khan waxaana ay leeyihiin 20 sano kadib imika Shaaruuq Khan iyo Bansali mar kale ayay ku midoobi doonaan filim ka gadaal filimkii Devdas taageerayaal badan ayaana aad arintaasi ugu farxaya filimka su'aasha la isweydiinayo waxa uu yahay filimkaasi mid ciwaan looga dhigay Izar taas oo ka dhigan in uu yahay film jacayl San Jeelila Bansali waxa uu doonayaa Shaaruuq Khan inuu atooro uga dhigto mid ka mid ah warbaahinada gudaha waddanka India ayaa tabinaysa sida tan Ishaar waa film markaasi Bansali uu doonayo in uu sameeyo SRK waana film sanad ka hor uu sheekadiisa qoray waxaana sheekadu ay ku gadaaman tahay lamaanayaal nin u dhashay waddanka India iyo gabar markaasi Norwegian ah intaa waxaa lagu daray in sheekadu ay ku saabsan tahay nolol dhab ah kaasoo ka tacalluqaysa wiil isagu baaskiil ku tagay dhammaan waddamadana u maray sidii Norway uu ku gaari lahaa jacaylkiisa dartiis Bansali waxa uu doonayaa in mar kale uu shaashadda filim la yaab leh uu soo saaro isaga oo dib uga shaqeynaya mar kale sheekada filimkaasi oo uu ka dhaadhicin doono SRK haatan waxaa loo baahan yahay in ay muuqato haddii Shaaruuq Khan uu bal leerka cagaarka u shido in filimkaasi waqtigiisii la sameelahaa la joogo waa ay sugi kare la'yihiin baala leeyahay taageerayaasha maadaama filimka Siddharth Anand Pathan uu imika ku hulan yahay jilaaga waxaana jilaaga uu filimkaas uga dhigan yahay mid uu kaga soo laabtay marka ay noqoto nasiinadii filimkii u dambeysay ee uu markaasi qaatay waana filimkii Zero oo ahaa Anand L. Raj filimka uu directorka ka ahaa intaa kadib Shaaruuq Khan filimkan waxaa ka soo muuqanaya Pathan John Abraham iyo Deepika Padukone oo doorar muhiim ah ku leh John waxa uu ciyaari doonaa filimka qaybta antagonistiga ama laadarnimo halka Salma Khan uu door muuqasho ah ku leeyahay filimka taageerayaashu aad ayay ugu faraxsan yihiin superstarka in mar kale Shaaruuq Khan iyo Salma Khan shaashadda lagu arko inkastoo ay doorarkooda aad u kooban yihiin balse filimka waxaa dib u dhigay Pathan coronavirus oo kor u kacay gobolka Maharashtra oo markaasi isagu bandow la saaray hadaba filimka Ishaar ayaa imika noqonaya film jacayl oo kal iyo laab ah ma kula tahay Shaaruuq Khan filimkaas inuu aqbali doono qaybaha hoose ee komitiga nagula wadaag mahadsanid.